aad baan idiin salaamay marka koowaadii marka labaadii marka saddexaad. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa in jaamacadda Princeton International University ay marka la bilowday ama ay bilowday programka la yiraahdo International Relations and Diplomatic Studies. Waxaan wax yar idin kaga tilmaamayaa maxaa la yiraahdaa International Relations that program ama programka ankaasi oo kale ah. Qofka marka uu barto muxuu awood u leeyahay in uu dunida ku soo kordhiyo ama inuu ka shaqeeyo. International Relations ama xiriirka caalamiga ah waa program ka mid ah social science ama humanities. International Relations waxaa la yiraahdaa barashada cilaaqaadka u dhexeeya dunida ama stateska dunida ka jira ama wadamada dunida ka jira. Qofka marka uu barto International Relations waxaa sidoo kale uu darsayaa ama uu baranayaa core courses, maadooyin laf dhabara kuwaasoo qofka ka dhigayso internationalism, asoo ka soo tagayo nationalism ayuu wuxuu noqonayaa internationalism. Qofka marka caadiga uu yahay waa qof iska caadi ah, laakiin marka uu barto xiriirka caalamiga wuxuu noqonayaa qof caalami ah ayuu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa qof internationalism ayuu noqonayaa in terms of thinking. Aragtidiisa iyo iskoobkiisa waa mid gaaraya jacalada dunida ama adduunyada oo idil ka fikiraya ama iskoobkiisa ama fikirkiisa meel sare uu gaarayo. Qofka waxyaabaha uu baranaya waxaa ka mid ah diblomaasiyadda ayuu baranayaa. Qofku wuxuu baranayaa sidoo kale waxa la yiraahdo international political and economy, sidoo loo analyze gareeyo dhaqaalaha dunida iyo siyaasadda dunida iyo aragtiyaha lafdhabarka u ah kuliyadda social science-ka ama international relations-ka. Qofka si qaasa wuxuu awood u yeelanayaa inuu noqdo qof diplomacy ah ama diplomatic ah ayuu noqonayaa. Qofka sidoo kale awood wuxuu u yeelanayaa inuu noqdo waxa la yiraahdo political analysis, qof awood u leh inuu taxliiliyo siyaasadda dunida, siyaasadda geeska Afrika iyo siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda dunida oo idil qof analyze gareeya ayuu noqonayaa. Qofka wuxuu noqonayaa sidoo kale mid wax badan ka ogaado waxa la yiraahdo international law and intelligence, dadyooga dunida ee ku shaqeeya intelligence-ga ninka ugu horeeya ayuu noqonayaa. Sidoo kale qofku wuxuu noqonayaa qof maintaining and able to maintaining the relations among the nations, qof awood u leh oo maskaxdiisu ay gaarayso inuu isku hayo cilaaqaad dadyooga dunida ama wadamo kala duwan oo dunida ka mid ah. International affairs analysis, wuxuu noqonayaa qof awood u leh inuu gacanta ku dhigo shaqada ay hayso wasaaradda arrimaha dibadda, awoodna u leh inuu ka faallooda siyaasadda dunida meel kasta uu joogo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, idinkugu hambalyeynayaa Princeton International University once again mar kale iyo mar kaleba inay idin keentay programka International Relations and Diplomatic Studies. Soo dhawaada, ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wish you the best.